Assalamu alaykum. Waxa gabdho fur badan ay isweydiinayaan ninka maanta la socda ma i guursan doonaa. Hubal marka laba dhan la iska taago, midda hore qofkan inaad isguursan doontaan oo calaf isku lahaan doontaan iyo in kale Ilaahay baa garanaya. Waa wax Rabbi uu gooni la noqday taa cid ogaan kartaa ma jirto. Haddii laakiin dhinaca kale iyo bini'aadamka iyo dhaqamadooda iyo dareenkooda loo soo noqdo, calaamado waxaa jirta aad ku garanaysid qofkaasu inuusan guurkaa damacsanayn. Haddaba waxaan fiidiyogan kugula wadaagi doonaa 7 calaamadood ood ku garan kartid ninka maanta aad la socotaa inuusan damac guurkaa lahayn. Midda koobaad waxay tahay waa haddii ninka damiciisu ay tahay tumasho oo keliya. Haddii inta badan aad aragtid in hadallo badan noocay doonaan baha noqdeena qaabab badan baa loo yiraahdaa, ujeeddadu laakiin hal meel oo keliya ayay ku soo biyo shubanaysaa, oo ah in tumasho oo keliya damiciisu uu ku eg yahay ee uusan kaa rabin inuu ku guursado. Haddaad ku aragtid ninka inuu dabeecadatan leeyahay, sharaftaada dhowro. Adigu naf ahaantaada way dhici kartaa inaad xoog u jeceshahay oo qalbigaaga uu aad ugu weyn yahay, laakiin waxaad ogaataa ugu dambaynta ama nihaayadu waxay ku soo gabagaboobi doontaa in qofkani uu kaa tegi doono berri. Haddaad ogtahay in qofkani damiciisu uu yahay tumasho, hase yeeshee aad tiraahdid naf ahaantaada dhib ma lahan, maalin uunbuu kulli qalbigiisu isbeddeli doonaa, waxaad ogaataa hubaal qalbigiisu isma beddeli doono. Qofku hadduu si cad oo toosa oo la yaqaan uu kuugu yimaado waxna kuugu sheego, si cad oo toosa ayaa loo wajahaa. Haddaad qofkaasu wax kaa codsado oo si toosa isagoon meelna kuu soo marin uu kuu weydiiyo, mayada meelna hagu gaban, waxba ha qarqarinin. Sida uu isagu kuugu yimid baa qofka loogu jawaabaa. Haddii markaad aragtid ninka damiciisu inuu tumasho yahay, guud ahaan aad ka dareemaysid ujeeddo dhinacay doontaa noqoto, marmar waa ficil, marmarna waa hadal. Hadalka inta badan ficil dhala, go'aankaana wax lagu qeexaa. Marka haddii dabeecadatan aad aragtid ama calaamadan aad aragtid, qofkaasu waa qof aan damac guurka lahayn. Midda labaad waxay tahay qorshe iyo talo midna ma hayo. Inta badan ninka raggaahi isagaa hogaamiya, isagaa laga rabaa inuu miiska arrinta soo saaro. Adigu waad la falanqaynaysaa oo keliya, waxyaabahaad ka kaalmayn kartidna waad ka kaalmaynaysaa. Qayb weynna dabcan dhinaca hadalka iyo ogolaanshaha waad ku leedahay. Laakiin haddaad aragtid inuusan waxba tala lahayn ama wax qorshaha u haya aysan jirin, waqtigaagii uu lumayo, aad la socotid sannad ilaa sannad iyo bar, markaa wixii ka dambeeya. Su'aashaas waa kuu furantahay inaad weydiisid oo tiraahdid maxaad iga damacsan tahay. Haddii markaa wixii ka dambeeya tala la'aantii iyo qorsho la'aantii ay sii socoto oo sii jirto, oo dareemaysid in uu iskaba dhiga tirayo inaad wax weydiisii in kaleba adiga u shaki kaaga jiro, waxay tani ku tusaysaa in uusan ninkaasu u soo jeedin inuu ku guursado. Midda saddexaad waxay tahay kalsooni kuguma qabo. Marka laga reebo mid, haddii adigu naf ahaantaada aad sabab u tahay, taas meesha kuma jirto. Laakiin sidiisa kale hadduusan kalsooni kugu qabin, waxay tusaysaa inuusan guur diyaar u ahayn oo xaggeen wax ka arkay. Sababtuse maxay tahay? Sababtu waxay tahay qofka bini'aadamka ahi cidda uu aaminsan yahay, cidda uu agteeda ammaan ku dareemayo, ayuu ka ag dhowaadaa. Qofkani hadduusanba maanta kugu kalsoonayn, sidee ayuu guri kuula gelayaa? Rajada uu qabaa intee laagtay? Maxaa keeni kara in nafahaantiisa uu rabo gurina inuu kula galo kuguna kalsoonayn? Tan khilaafkan meeshaan ku jira waxay tusaysaa in qofka kani uusan diyaar u ahayn guur. Midda farad waxay tahay fursadaha kama faa'iidaysto. Fursadaha nolosha guud ahaaneed kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa fursadaha isaga u ogolaanaya inaad adigu si fudud oo sahlan aad guri ula gashid oo nolol ula wadaagtid. Gabdho badanoo waxaa jira gob ah oo runtii duruufaha wiilka ay la socoto haysta maanta ujeedda, hase yeeshee iyaduna isku dayday inay dhinaceeda garab istaagto oo garabka qabato oo ay waxay ku darsan karto ku darsato oo waxay u keeni karto u keento si ay nolol u wada wadaagaan, si isagana ay u kaalmayso culayskana uga dhinto. Hase yeeshee ragga qaarkood fursadda tan ma arkaan kamana faa'iidaystaan. Haddaad aragtid ninku in aad wax fara badan oo gabdho badani aysan marna ka tanaasuli lahayn aad uga tanaasulaysid isaga dartii, hase yeeshee fursadda aad siisay ee soo hordhigtay uusan rabin inuu ka faa'iidaysto isagoo ka madax taagaya sababtuu doonaba ha keeno. Waa laga yaabaa marka qaarkood inuu ku yiraahdo waxaan rabaa inaan nin raga anigu noqdo oo 100% wixii baxsado oo aan, waa laga yaabaa inuu tan ku yiraahdo, wayna dhici kartaa. Laakiin taa laftigeeda markaad dib ugu noqotid waxaad ka dareemi karaysaa qaabka uu u shaqaynayo, waxa meel uu dhigayo, firfircoonidiisa, qofku activity-ga waxa uu qabanayaad ka dareemaysaa.
حديث آد أركتيد إن لنكاسونا أو فاروقيهي فرصد دينا أوسان كفا إيدي سنين لبادن هدي لإسوجيو معنه دوا غور كامر ربو مدة شناد وحي تهي إنان كلا سعودوان ربا لكن غور ديار حد أما أهي واسح حد غور قف دياره مجر تبلا وحريركم لكن معنه دوا مستقبل كاسو سعودي فوق حتى غور ديار أما أهي أو دو دوبانو حد لغو سي ديبيو مدة جرتا وحي تهي نينكو مركا أو رب أهان قبدا ورربو waxyaabahan oo kale kuma yiraahdo bilow xirirkeedo la taagan yahay hadda guur diyaar uma ahi iyo wax la mid ah taa waa la wada ogyahay qof intuu maanta qof barta hadana bir rab inuu guri la galo ma jirto qof walba qofka inuu barto raba adigu tusaale ahaan hadii miis cunta ay ka buuxdo adoo aad u baahanay tan lagu soo fariisiyo lagu yiraahdo cuntada daawo oo laba saacadood dul fadhi ka bacdin iskaga kac hana cunin ma yeeli lahayd maadan yeeshan waxaad leedahay aragtideeda iyo dul fadhigeedaba baahi kale igu abuureysa ninkani inta badal waqtigaaga uun buu rabaa inuu dilo waqtigaaga uun buu ka luminayaa waxa tahay ku meel gaar maalinta uu danta u leeyahay gaaro maalintaas ka ugu dambeyn doonta adigu marka waqtigaaga ha ku lumin energy-gaaga ha ku lumin fikirkaaga ha ku lumin qalbigaagana yuusan ka qaadan inta hadii aad ilaashatid oo mar walba aad u taagantaysid u difaacan lahaydna calaamadahan markaad aragtid isla markaba waqtigaaga qofka ku ma luminaysid midda lixaad waxay tahay markaad arrimaha mustaqbalkiina damacdid inaad kala hadashidba waxaad dareemaysaa inuu hadalka kugu xirayo inuusan barrabin inuu ka hadlo qaabab badan baana hadalka lagugu xiri karaa waxaa dhici karta in hadalka lagugu xiro oo lagu soo maro lagu yiraahdo hadda mashquul baan ahay berri maan ka wada hadalno berri marka la gaarana inaad aragtid inay berridiiba ay berri kale isu sii dhiibayso waxaa dhici karta in lagu yiraahdo telefoonkan hadda ku hadlaynaa inagoo toos isu horjoognaa fiicnaan lahayd inaynu ka hadalno hase yeeshee taasu markay dhacday oo lays arkay in mowduucii aanba la soo qaadin amaan laga hadlaynin waana ku hubaa markaad mar labaad ka soo celisid oo idinkoo isla jooga iyo idinkoo kala maqanba hadba sababtii isagu markaa uu u arkay inay arintiina fulin karto hadday berri tahay iyo hadday tahay idinkoo ishor joogaba markaad si toos u weydiisidna waxaad dareemi doontaa inuu ciriiri fara badan dareemayo marka dambena waxaa laga yaabaaba inay dagaal isu rogto ama muran arrintu ay noqoto oo labadiinnii aad noqotaan qir iyo qir laba qof oo isku taagan calaamadan markaad aragtid waxay tusaysaa inaad adiga oo keliya qasbaysid qofkan midda toddobaad waxay tahay idinkoo muddo dheer wada socday hadda sannad iyo bar laba sano wada socda haddana saas oo itay mar walba difaac wuxuu ugu jiraa oo kaa ilaalinayaa inay qoysasku ogaadaan arrintiina haddaad aragtid ilaa xadkan in wakhti kaa soo lumay hase yeeshee uu difaac weli ku jiro in reerkaagu ogaadaan iyo in reerkiisu ay ogaadaan oo labada dhinacba uu diidan yahay tan waxay ku tusaysaa inuusan mustaqbalkaa lahayn qofku markuu mustaqbalkaa leeyahay sannadka ugu horeysa markaad wada socotaan oo xiriir idinka dhexeeyo qasab labadiinna qoysba way is ogaanayaan adigu dhankaaga laga yaabaa inay reer ka ogaadaan isagana dhankiisa inay ka ogaadaan ama idinkaaba la doonanayo oo qoysaskii labada dhinacba ogeysiinaya tan oo tusaysa inaad laba qof oo mustaqbal u socota oo isguursan doona oo isla socda oo isu doonan inaad noqon rabtaan haddaad aragti marka tan inuu difaac inta badan kaga jiro calaamad cad waxay u tahay inuusan guurkaa doonin mustaqbalka